habo wanaagsan daawadayaal waaniga maxamed abdi xaraar oo idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay malaayiin maraykan ah ayaa maanta codkooda ka dhiibanaya doorashooyinka xilliga dhexe ee dalkaasi taasoo lagu soo warramayo inay saameyn ku yeelan karto mustaqbalka madaxweyne Donald Trump doorashadan aqalka Congresska ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay tahay tii ugu xiisaha badan muddo dheer kadib olol lagu kala qaybsamay oo diirada lagu saaray arrimaha socdaalka iyo soo galootiga iyo waxqabadka xafiiska madaxweynaha hadaba hadii aanu eegno ololaha doorashooyinkan ayaa soo jiitay codbixiyaal fara badan iyada oo ay dad aad u tiro badan sanadihii hore ay dhiibteen codka horudhaca ah waa kuwa ka badan sanadihii hore ee la codeyn jiray meelaha qaar muqaalkan aad arkaysan waa magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana halkaas uu ka jiro loolan adag oo u dhaxeeya musharaxiinta aqalka sare mashruuca doorashooyinka Mareykanka ayaa sheegay in ilaa 4.7 qof ay hore codkooda u dhiibteen waa tiro 7 milyan oo cod ka badan 4 sano ka hor codadkii la dhiibtay hadii aanu dhanka kale eegno dadka Mareykanka ayaa u codeynaya xubnaha labada aqal ee golaha baarlamaanka waa aqalka sare ee sanadka iyo aqalka Congresska ee lagu magacaabo aqalka hoose waxa iminka aqlabiyadda haysta xisbiga jamhuuriga ah dhammaan 435 kursi ee aqalka hoose ayaa loo codeynaya kaliya 218 xubin ayaa lagu helaa aqlabiyadda aqalkaasi xisbiga jamhuuriga ayaa iminka haysta 235 cod ama xubno taasi oo dhankay doonta runtii u dhici karta hadii aanu eegno aqalka sarana ama aqalka sanadka xisbiga jamhuuriga iminka wuxuu haystaa 1 iyo 10 kursi oo kamida 100 kursi ee aqalkaasi 35 ayaa la isku haystaa sida ayay muhiim u tahay doorashooyinka kuraastan 100 ah ee aqalkaasi sare ee aanan loo wada codeynin waxa kaliya doorashadan lagu tartamaya waa 35 cod kala qaadashada kuraastaas iyada ayaa xiisa gaara u yeelaysa doorashadan taa waxaad ka garan kartaa sida ay ololaha ama u ololeynayaan siyaasiinta rug cadaaga ah ee dalkan iyo weliba kuwa iminka xilalka haysto tusaale ahaan madaxweynihii hore ee dalkaasi madaxweyne Barack Obama ayaa xisbigiisa dimuqraadiga ah ololaha u waday Twitter bartiisa Twitter-kana fariin uu shalay soo dhigay wuxuu sheegay in codbixintani tahay tii ugu muhiimsanayd ee dhacday sanado aad u fara badan magaca dalkeena buu yiri ayaa sanduuqa dul saaran wuxuu dadka ku dhiirigeliyay in ay codeeyaan dhanka kale hadii aan eegnana madaxweyne Trump ayaa isna bartiisa wuxuu soo dhigay warkan isagoo ugu baaqay xisbigiisa jamhuuriga in uu yiri jamhuuriyiintu waxa ay abuureen buu yiri dhaqaalihii ugu wanaagsanaa ee taariikhda waddankeena soo maray ajendaha xisbiga dimuqraadiga uu yiri isagoo duraya waa hanti wadaag jahawareer ah ajendaha jamhuuriyiintana dhanka kale waxa uu sheegay in ay tahay riyada dadka Mareykanka ah haddaba labadan madaxweynaba si firfircoon ayay uga muuqdeen ololaha doorashooyinka iyagoo booqanaya goobaha sida weyn la isugu hayo maalinta codbixinta ka hor waa shalay haddaba wariyaha BBC-da Aisha Afrax ayaa iminka ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka si dhowna waxa ay ula socotay ololahan ama codbixinta sidee u socotay Aisha waad imaqlaysaa waan filayaa bal nooga waran sidee hadda wax u socdaan halka aad joogto محمد waxaan hadda ku suganahay xarunta codbixinta Brian Call Center halkaas oo ay codkooda ku dhiibanayeen dad badan oo Soomaali ah waxa sidoo kale tood muhiim ah in la sheego in codbixinta hor u dhaca ah in dad gaaraya 36 milyan ilaa iyo 40 ay codkooda ku dhiibteen ilaa iyo hadda xaruntan saakay dad badan ayaa yimid halkan boqolaal ayaa ku codeynayay waxaan arki karnaa dhalinyaro Soomaali ah oo dadka caawinaya dadka waayeelka ah ama dadka naafada ah sidoo kale tood محمد waxaan ognahay in dadka soo galootiga ah ama madow ee u istaagay xafiisyada dawladda ay aad u badan yihiin iyadoo dumarka madow ee isu soo sharaxay aqalada kala duwan ee dawladda ay gaarayaan ilaa iyo 400 dhanka Soomaalida hadii aan fiirino waxaan ognahay in dadka Soomaalida waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka walwal qabaan in ay ku jirto socdaalka sidoo kale waxa muhiim ah in la sheego in sanaadiiqda doorashooyinka ay ku jiraan musharaxyaal Soomaali ah iyadoo Ilhaan Cumar ay ugu egtahay in ay noqon doonto qofkii ugu horeeya oo Soomaali ah oo ka mid noqdo aqalka Congresska taasi macnaheedu waxay tahay inay tahay sidoo kale tood qofka kaliya oo Soomaali ah oo ka gaaray heerkaasi siyaasadda Mareykanka
محمد عدينتو حي سعند دونتا مانتو إذل إلا يعوضا قبل هذا كل دوان الدلكني وح أي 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 كسو قبل جوابي دونتا وقت يكل دوان هسي شيء من سوتا سدد ده يبرك السجال كمالها سويح كده بيع يا الرجينة يا نتيجوين ك حزبية السياسة ذات أودن كان أي أغلبية تاجر كله قبل الله أما جابه كل دوان لكن وحل شيء يا إن جابها أيدتكو سي ونعكسنا وفي سي آير وفيرنا يعني كم بدهين نيويورك أما خيبة كم بده أتلانتا إيو كاليفورنيا كواسون تيجوين ككسر بحو لون ملاين إن سامين وين كويا لندن تون تيجوين كدورة شدة جود أهان محمد حدا وحيل جوجا نصر حسن أو أحد بحية نصر وحن روينا كويديو خرمو عدين جرتي مسمر كنا ياكو جوه رئيسة هوري هوري واو عدين جري مدة بدن واو عدية ولباتنا شن سنة ودن كجوجا انتابة وان عدين جري حافظنا وان كتر سنة حافظنا وان تكنا وان عدية هوري مركا أد كجديبة نيسي مشرحة أما خلاص أد عدين نيسي وحيابها أد كدورتي محكمة habareer hortan baantaan soomaalinahay meega noogu horeeyay waxa waa ilhaan umar waa gabar imba garana waa gabarna mateleysa waa gabar magaceeni wadata waa gabar maanta u dhalatay soomaali taasan ku codeynay ayada ayaa meentinkeena maanta goolkeena ayada ah soomaali hadana waa mahadsan tahay nasra kharban kura sidoo kale tood halkan waxaan la jooga shaaciye oo ah qof u ololeysa bulshada Soomaalida ah shaaciye waxaan ku weydiinayaa waxa ay doorashadan uga duwan tahay doorashooyinkii hore waa mahadsan tahay waxa ay uga duwan tahay doorashooyinkii hore to dadka Soomaalida ah iyo dadka immigrantiga ay wadankan degan ayaa waxa soo wajahay culaysyo badan oo uga imaanaya dhinaca federaalka oo kale to kuwaas oo yani xoog saaray in dadka minority-ga ama dadka soo galootiga ay xoog saaraan wadamada wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliyana waxay u diideen in ay siiyaan fiiso oo kale to dadka wadankaas yani u dhashay oo kale to inay fiiso helaan ayay yani loo diiday marka waxyaalaha kale to waxa ka mid ah dadka wadankan ku dhashay ama ilmahoodu ay ku dhasheen oo kale to sida hadda uu yani damacsan yahay federaalku uu damacsan yahay in dawladda inay ka qaado dhalashada ilmaha ku dhashay oo kale to oo yani executive order oo kale to lagu sameeyo waxyaalaha waxa ka mid ah oo kale to in cadaadis badan oo uga imaado dhinaca uu soo wajaho dad badan oo naceeb saa'id u qabo dadka Soomaalida ah iyo dadka muslimiinta iyo minority-ga oo dhan madow saa'id yani cabsi saa'id ah yani ku beeray oo qofku uu ka walwalayaba jiritaankiisi inuu yani dad ahaan uu u jiro wadankan uu ka mid noqdo yani loo diidan yahay saa'id maxay kula tahay la filin kara natiijooyinka ay caawa wallahi anaga kulli hadaan ka hadlo Minnesota oo kale to runtii natiijada yani in ilhaan ay guuleysato aad ayaan yani aan ugu faraxsanahay waana rajaynaynaa boqolkiiba anigu waxaan rajaynayaa aad ayay rajadeedu u sareysaa waxa kale to oo jira ninkii oo meesha hadda ilhaan ay joogto oo kale to ay u socoto oo kale to yani waxaan yani rajaynayaa qof asagana ah in dadka Soomaalida yani xuquuqdooda waxyaalo badan u dooda waxyaalahaas oo in general marka la fiiliyo natiijada la filayo waxa waa guul u soo hayata dadka Soomaalida ee meesha waa mahadsantahay Saciida thank you aad iyo aad ayaad u mahadsantahay taasina waxa ahayd Aisha Afrax oo magaalada Minneapolis toos ah unooga soo warramaysay iyadoo la hadlaysay dadka codadka baxsaday iyo sidoo kale dad falanqeeya siyaasadda dalka Mareykanka bal markaan hadii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa